ciyaaryahanada xulka kubadda cagta jubbaland ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose iyagoona ku sii jeeday magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya halkaasi oo uu ka furmi doono koobka kubadda cagta dowlad goboleed ee dalka soomaaliya koobka ayaa furmi doona maalinta khamiista ah waxaana ku loolami doona goboleedyada dalka xulka kubadda cagta jubbaland ayaa intii uusan ka duulin garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha jubbaland guddoomiyaha xiriir kubadda cagta jubbaland iyo macalinka xulka jubbaland waxaana hadalladooda ka mid ahaa bismi illahi raxmaan raxiim maanta waa maalin farxad leh anigoo wasiirka dhallinyarada sportiga ah ciyaartooydi jubbaland macalinkii gobolka jubbada hoose noo hayn jiray oo macalinkayga ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee jubbaland waxaan u soconnaa ka qaybgalkii cayaarihii maamul goboleedyada oo muqdisho lagu qabanayo waxaan ka soo rajeynaynaa kheer guul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wasala allahu calaa sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam aanu hadal badan halkan kama dhahayo waxaa farxad noo ah maanta wasaaradda dhallinyarta iyo isboortiga jubbaland xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan reer jubbaland oo u soo diyaargaroobay maanta inaan u baxno toornamentigii tartankii maamul goboleedyada ay qaybta ka tahay jubbaland waa inaan laba kelmadood idhaahdo waxaan rabaa dadka jubbaland inaan u sheego ciyaartooyda maanta aan wadno inay yihiin kuwii gobolka aan u baahnayn runtiina yacni muddo badan tareerin soo qaadanayay laylis badanna aan siinay ama tareerin badan aan siinay runtiina yacni meesha aan u socono waa meel laysku hardinayo oo yacni maamul goboleedyadoo dhan ay iskugu imaanayaan laakiin tareerinkii badnaayo aan samaynay waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo sidii barasamaadkiina laku yaqaanay inay maanta aan u arkaay inay u dhacayso haddii ilaahay yidhaahdo runtiina ciyaartooyda hadda aniga aan wado iyo ciyaartooydii horeeto yacni wax farqi oo dheer oo u dhexeeya ma jirto ciyaaraha maamul goboleedda dalka ayaa waxaa la filayay in sanadkan ay martigeliso dowlad goboleedka jubbaland balse waxaa weli dhisma uu ku socdaa garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha waxaana taa bedelkeeda loo weeciyey caasimadda muqdisho halkaasi uu ka furmi doono zakariya cabdiqaadir karzai bulsha TV magaalada kismaayo